oo aanu maanta anaga oo isku dhaan aanu booqanay adna aadam oo ku sugan dalkan UK aanu jecelaysanay inaanu ka wareysano bal arimo badan iyo taariikh badan oo aanu u toosanahay in ay xogogaal u tahay ummada reer Soomaaliland iyo ummada afka Soomaaliga ku hadasho intaba aanu jecelahay inay maanta ay arintaasi noo soo bandhigto adna aadan oo TV ga qaranka aan ku soo dhaweynayaa ayaan waxaan leeyahay si weyn oo mugdi miisaan labaan adna ay ku soo dhaweynayaa waa dhawahay hooyo aad baad mahadsantihiin booqashadiina iyo barnaamijkan maanta aynu umadeena aynu u duubayno aad iyo aad baad mahadsantahay runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan jecelahay in aanu ogaano bal hadda in badan ba dad badan ay ka daahan tahay dibka loo soo maray taariikhda Soomaaliland xornimadeeda iyo waqtiyadii hore ee 60kii iyo intii ka horeysayba marka waxaan jecelahay mar hadaan maanta kula kulanay in aad nooga waranto taariikhdii loo soo maray xornimada Soomaaliland iyo ummada Soomaaliland dibkii ay u soo martay Soomaalilandta maanta aynu joognay ku naalonayno bismillaahi rahmaan rahiim waxyaabo badan baa la iska weydiiyaa jiritaanka Soomaaliland taariikhda Soomaaliland intii aynaan wixii lixdanka ka horeeyay taariikhda Soomaaliland maxay ahayd horta geeska Afrika waad ogtihiin waxaa ku nool ummado badan baa ku nool waxaa ka mid ah dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa jiray 1800-maadkii Faransiisku wuxuu goostay ama uu qaatay ama isticmaarsaday inta loo ay u magac bixiyeen waqtigaas qaybta xeebaha Faransiisku leeyahay ee Soomaali degan tahay La Côte Française de Somalie inta ku xigtana waxaa Ingiriiska degay waxaa ahayd maxmiyad mustacmarad ma ahayn waxay taasi ku tusaysaa maxmiyad mar hadday ahayd inteena Soomaaliland inaynu markaasba waqtigaaba xornimadeennu ay ahayd mid anagu gacanteena ku haysano marka maxmiyad ayaanu ahayn maxmiyaddu waxa weeyaan waddankaas waddan la isticmaalsaday maaha waxaa xagga bariga inaga xigay qaybtan dheer ee Italiyaanigu uu isticmaalsanayay oo iyadu ahayd mustacmarad marka Italiyaanigu mustacmarad intuu degan yahay mustacmarad bay ahayd Faransiisku intuu degan yahay mustacmarad bay ahayd oo taa Italiyaanigu ay ka mid ahayd saddexdii waddan ee Italiyaanigu uu isticmaalsan jiray waa Soomaaliya waa Eritrea iyo Libya saddexdaa dal ayuu Italiyaanigu isticmaalsan jiray Faransiiskuna dee dalal badan oo Djibouti ay ka mid tahay waxaa koonfurka sii xigay inta Kiiniya ku jirta ee Soomaalidu degan tahay Wajeer Mooyaale meelaha Soomaalidu degto waxaa kaloo jiray dhulkii loo yaqiinay reserved area ama ogaadeenya markii dambe la oran jiray ee iminkana ah gobolka Soomaaliga ah ee ka mid ah Itoobiya ka mid ah marka shanta meelood ayay Soomaalidu kala degi jirtay maadaama Soomaaliland ay ahayd dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii la adoonsan ee lahaa uun heshiis maxmiyad difaac la lahaa Ingiriiska waxay Soomaaliland ay nasiib u heshay inay noqoto ta ugu horumar horreysay horumar wanaagsan waqtigaa aqoon wanaagsan maamulkeeda daakhiliga ah na ku dabaqda dhaqankeeda diinta islaamka ah iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliland dadka ummada degani ay ku dhaqmi jirtay haddii geel la kala qaado haddii wax la kala doono haddii meel la daaqayo haddii ceel la wadaagayo waxaa la odhan jiray wixii dhaqan inuu ahaan jiray ayba dib lagu ilaashan jiray waxaa lahaa xeerar baa lahaa waxaa ii quure anaga kuma quure eh heshiisyaa jiray waxaa jiray heshiisyo dee lagu gaaro heshiisyadii hore weligood ba u gaari jiray
marka markii dagaalkii laga soo noqday labaad ee adduunka afartanaadka dabayaaqadiisii waxaa bilaabantay in ummaduhu ay isku dayaan inay ururo samaystaan oo isu tag sameeyaan oo ay shuraakoobaan waxaa la bilaabayay markaa yurub european union kan iminka jira waqtigii la unkayay ee fikradaasu ay abuurantay ay ahayd afartankan dhabadayaaqadiisii kontonaadka horraantiisii dhexdamaadkii waqtigaa muddoy qaadatay fikirkii inlaysku waafaqo iyo siduu noqon doono heshiisyadii iyo sharciyadii lagu dabaqi lahaa waxaa la kala saxeexday wax la yidhahdo memorandum of understanding m o u halkaasay ka timid waxaynu isku afkarano ku heshiino waa inaynu xeerka aynu qorano kala qorana isla markaas ummaddeenii dhallinyaradii waxbaranaysay dalkan ingiriiska deganayd ee mutacalimiinta ahayd ee la socotay adduunkan adduunku siduu u raadinayo wax wadaqabsi iyo maxaan kuray iskaashi caalamiya kwame nkrumah oo isna madax u ahaa siyaasi weyn oo u ahaa dhulkii la odhan jiray gold coast ee iminkana gaano la yidhaahdo ayaa wuxuu hindisay pan africanism ama urur ka dhexeeya afrikada ummadaha afrika dega waqtigaa waxaa dalkan ingiriiska deganaa oo wax ku baranayay dhallinyaro badan oo markii dambe madax ka noqotay laba markii dambe madaxweyneyaal ka noqday somaliland ayaa waxaa ka mid ahd maxamed xaaji ibraahim cigaad allah yarxamo oo waqtigaa wax ka dhiganayay waxaa ka mid ah dee axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo aanu isku waqti arday anagu aanu ahayn waxaa ka mid dad badan oo mar dambe wasiiro ka noqday ama kuway dhaleen wasiiro noqdeen oyna waqtigaa dee ardayda ahaa waxay jawga siyaasiga ee waqtigaa socday ayaguna il iskaga garteen waxay bilaabeen in iyaguna markaa hindisahan keenaan dadka af soomaaliga ku hadla iyana hadama isu keena ee inaba meel ay ku go'doonsan tahay fikrad wanaagsan bay ahayd wax wanaagsan hindise wanaagsan buu ahaa waa tii markaa la bilaabay dhaqdhaqaaqyadii gobonimodoonka waa tii ingiriiska heshiisyo lala galay waa kuwii halkan la sameeyey dowladihii maxaan kuray local governmentkii la sameeyey lugator baa la odhan jiray local government ayay kelmadaasu ka timid waxaa yimid markaa in dowlad maamulkii daakhiliga ahaa ee lagu dabakhayay british somaliland protectorate in la bilaabay ingiriisku inuu somaliland madaxdeedii siyaasiyiintoodii u gacanta u geliyo waxaa markaa markii lagu heshiiyey in somaliland xornimadeeda la siiyo 1960-ka sagaal iyo kontonkii wuxuu noqday sanadkii lasoo diyaarinayay madaxdii maamuli lahayd lixdanka marka gobonimada la qaato maxamed xaaji ibraahim cigaal michael maryamo maxaan kuray cali garaad maxaan kuray de madaxdii intii la garanayay markii joogtay ha shan lix toddobaad iyo halkaa marka waqtigaa joogtay ayaa halka niman jirtay oo markaa heshiiska la geli jirtay oo ogolaansho ka soo dhammaysay ingiriiska dowladda ingiriiska in 26 June gobonimada la qaato markaa sanadkaa 1990-kii maamulkii ingiriisku inoo hayay ee uu isagu mas-uul ka ahaa hadday tahay cir hadday tahay bad hadday tahay buur hadday tahay maamul hadday nidaam nabadgelyo waxbarasho caafimaad waxaa gacanta loo geliyo lagu wareejiyay mas-uuliyaddii dadkii maxaan kuray maxamedna u ahaa head of government oo prime ministerka u ahaa iyo wasiiradii markaa ingiriisku sameeyey ee kumeel gaarka ahaa ee uu ku wareejinayay ayaa markaa gacanta loo geliyay ingiriisku wuxuu ku jiray barbaarin ayuu somaliland ugu jiray u barbaarinayay u diyaar gareynay waxaa jiray heshiisyo badan oo ingiriisku uu mas-uul inooga ahaa united nationska hadday tahay xidhiidyada cirka hadday tahay badda hadday tahay baayic mushtarka hadday tahay boosaha wixii oo dhan somaliland madaxdii somaliland ee markaa uu ku wareejiyey waddanka ku wareejiyey ayuu ingiriisku ku wareejiyey markaa shantii maalmood ee aynu innagu markaynu xornimadana qaadanay dowlad madax bannaan ahayn innagaa intana mas-uul ka ahayn united nationskana fadhinay heshiisyadana mas-uul ka ahaa ingiriiskuna united nationska qoraallo ku siiyey inaanu in dowladda somaliland ay heshiisyadoodii iyagu toos mas-uul uga yihiin
marka waan madax banaani taama oo buuxda oo United Nations ka diiwaan gashan oo loogu hambalyeeyay maxaagi aqoonsiga Somaliland 40 dowladood oo Ingiriiska Mareykanka maxaan kale Shiinaha ee Israel dhowr iyo 40 kale ay aqoonsadeen madax banaanida Somaliland inta waxaa soo dhameey dhacayeen kuwii kale xagee ku maqnaayeen جيبوتي ولي waxay ahayd mustaamarad Faransiis ah ilaa 1970-kii ayaa mustaamaradii Djibouti ee Faransiisku ay sii socotay qolan Talyaanigu gumaysanayay ayaa markaa maadaama innagu aynu gacan banaanayn oo sanadkaas 1950-kii iyo innagu u madax banaanayn xor ah ayn waxaanu bilownay inaynu gacan siino Soomaaliya oo u hadallo innaga afkeenu banaana innaga afkeenu meel gaaray innada kelmadeenu meel gaaraysay iyagu mustaqbal bay ku jireen may hadli kareen innaga u doodnay oo u dagaalanay oo u hadalnay oo aqoontii wada hadallada lagu tabinayay lahayn oo iyagu talyaani waxaan ahayn kuma hadlayn sax indhaynu u noqonay dhagaynu u noqonay af baynu u noqonay gaashaan baynu u noqonay gacan baynu u noqonay waxay markaa lagu heshiiyay in marka Soomaaliland xoroodo Soomaaliyana 5 maalmood dabadeed July 1st iyo ay ka dhamaato maxmiyadii Talyaanigu ay ka dhamaato inaynu soo biiraa halka hadaba si fiican ii dhageysta xornimada Soomaaliland shahaadad baan u haysanaa oo ixtiraafkeedii iyo saxiixii dowladdii aanu ka qaadanay Soomaaliya midta u dhigata ma haysato ma haysato waxa uu ka dhamaaday kontraagii Talyaaniga lagu siiyay inuu sii hayo 10 sanadood ayaa waqtigii ka dhamaaday dabeytana automatically Soomaaliland oo xorbay ku soo looma jidiidino Talyaaniga laba hadal in kara lagu daray sii hay lama oranay waxa ay mar haday ka dhamaatay walaalahood Soomaaliland oo xor ah oo madax banaan oo dawladda ayaa u diyaar ah oo ay ku biiraya marka waxaan doonayaa in ummadu saani u fahamto innagu kuma inaan biirin Soomaaliya yeyna soo biiray Soomaaliya Soomaaliland oo jirta oo xor ah oo madax banaan ku soo biirtay marka horta lahaanshahan Soomaaliya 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 Italiana ay tiraahdo annaga dalkan leh horta meel ay ku yeesheen maba jirto ee hadday runta la doonayo ta iyaga aanu yeelanay oo nagu soo biiray sax oo aynu ka aqoon badnay iyaga la xorabay ku soo biiray xor ay ku soo biiray marka horta halka sartu ka qormaysaa waxa weeyaan been fakatay runima gaadho laakiin sa aakhirka way gaadha oo biyo meel gudan bay isugu tagaan sax waxay adduunka ugu sheekeeyaan ha runta garta guuleysataa qoraalada jira markaatigii baa jira adduunku sidaa uma ilowsheeya badna soomaad garan Soomaaliya weli aqoonsi iyo maxaan ku dhahay xornimo haddii runta la doonayo may helin may qaadan cidima siin maxmiyaddii iyo ma ka dhamaatay Soomaaliland markii la isku biiray waxaa la isugu biiray dee waxay rabitaan in aynu ummadaha ummadda ka yimid af Soomaali ku hadla oo himilo weyn bay ahayd oo shanta Soomaaliyeed in la isla raadiyo oo shanta gees la isu keeno oo maxaan ku raayay shanta Soomaaliyeed ay isu timaado oo yoomka ayaam iyagoo wada madax banaan ay dowlad weyn oo ballaaran oo the greatest Somali nation inay abuuraan bay ahayd hamilo himilo wanaagsan bay oo qurux badan oo wanaagsan waqtiga laakiin maxaa ka dambeeyay waxaa Soomaaliya ayaa kharibtay wixii la isugu yimid qalaab ku samaysay heshiis qalaab ku samaysay markii Soomaaliland waxa ku minaan heshiisna waa sida wixii ka dhacay 20 sanadood ayay inagu qaadatay inaynu ka soo go'no oo ka soo noqono heshiiskii aynu inagoo aynu inoo inoo furan u la galay ila inamay yeelanne inamay iibsanne inamay qabsanne
مرة هشيس بينو كلا وارن ورالينو كلا هانو أي نسيس ولوانو هذا اللي معانو وحاور تهوي إسكتشري ده قارن بدنو قرن يو حمام بدنو وين الكلا دحمر صح وحين الكلا دحمري تقال عوس لما يسديت كي كوبي سقاشن كي هي أنت كوب رئيسي حقيقة تشوفي وتي سومالن بيعمل تكين لقحري وتدي كده هدي لقحري وتي إسبالي بابا إن وقولوا دي أوف حقيقة تبي ما هي ما حاول لقحري إستالك هرجيسة أنا هقاتينه ومسقولها الباب أوصى ما ينه ومله ملك يجليان ها أستر مانه أي لقحري ويكون متهيست إن دي لقحكمه أي نكفيغنه وكده أفدك أورولنه أي يكون متهيست حركه أي إن دي لقحكمه مركا تغير يا رئيس ملاحين جزيرة واد قرنايسا كل يوم تدك الغلاب حي جزيرة لقصو توك توك هلو جور جور عي واد قرنايسا صح عمر الدوا حي واد قرنايسا إن فرح ما أنتي قبله هنا واد قرنايسا ديار هذه واد قرنايسا ديار هذه واد قرنايسا الغلاب عي دخينتي برع ماري هرجيس ماري قريه نمية عسال ذي نمية ما قالوا يمكن لك الله السماي صح ورشديه نمية تشينجديه نمارة ما كده الله بالغيستي مية ده ولا السايس ما قالوا صح ولا السما تخيو تانجي سوما دعو ديار دعيها كما سوق مو وحصلين وقوري صح مركلية سومالي لاند كان كان قلوعا كوي فين سوماليا وي بالعسك بالعكس مالنتي الحرية سومالي لاند ايه اذا مدي سومالي لاند دولكي انجريسكو عيمي ايه سومالي لاند وعيمي الا دولك عشان هو مهم انا فهمتاني انت تلياني غنا السي دي سي باي هايد انت فرانسيسكو السي دي سي باي هايد انت سومالي لاند السي دي سي باي هايد مركا دولكان سومالي لاند وا دولكي انجريس انو كدخلي كا سومالينا ما بخي وتايرا كدخلي كا فرانسيسكو كا فرانسيس ويا صح مالنتي سومالي الحريهي طبعا كروم ايدن او سومالي با سومالي لاند جوغي لما ديلين بقولالكم بيدلين iyaga lagama arkoosan wadooyinka loo faray ba oo mulay dooxeen iyaga lagama arkoosan gaajay ku weyni ku dileen wixii aynu haysanay biyo iyo raashin baynu la qaybsanay waxaynu ugu bedelay qurmiskeena oran jireen warwaa magan ee hagumoobin la qaybso waxa hayso waxaynu kala jabsanaynay quriska roodi ah in aynu helo xabada looxda aanu kala goosanaynay waxaan u baneyna meel ay ka noqdaan tabaxaan oo dalkoodii Soomaaliya ay ugu noqdaan halkay ka oran lahaayeen wad maajintii walaalayaan way intii walaalay intii day walaal laga filayay leesteri jirbaad noqotay waxa inoogu bedeleen waxaan iminka Ilaahay ku ciqaabayo ay ka soo bogsan la yihiin 30 ka sanadood markay inuu kala go'nay ila maanta waxan ay ka bogsan la yihiin waxa qubaday Soomaaliland ka galeen beentii Soomaaliland ka galeen ay waliba ay ku sii wadaan ila maanta oo ay isleeyeen adduunku fahmi way fahmi maaye sheekta ina Soomaaliland leedhiin sax hadaba adduunku baa toosay way adduunku baa taariikhdi akhriyay adduunku baa taariikh ayaa ogaaday inay Soomaaliland iyo Soomaaliya laba dal oo kala gaar ah yihiin sax ee aanay Soomaaliland id kala lahayn aan ahayn Soomaaliland dadkii u dhashay Soomaaliya Soomaaliland malaha Soomaaliya haday wax leedahay inteeda kala googooday ay mar federaal u shku sheegtay gobollo u sheegtay magacyo u kala bixisay inteedaas ayay mas'uul ka tahay sax ee intaas oo qurumood lahayaan ee ku kala badbaadiyaan ee ciidamo waxaan ku raad dowladaha Afrika laga keenay iyo dhowr iyo 20,000 oo Ethiopian oo ciidanay ay joogaan oo ku ilaaliyaan warbaahinta dadka gurigoodii loo ilaaliyo lagu ilaaliyo ayaa sheegan kara inay Soomaaliland leeyihiin dad wax lagu qoslo weeyaan
وبين بينها كوين صح لكن تاريخ دي قرنتي وحي دوران هاي لا ده إن أنا سومالي سومالي وحيد إيه لو أوجيهن إيه لو أوجيهن أدونك لو أوجيهن صح وحكى له إن مدن إن أمدينه سال وكبر عرقته أوجاته مركي سومالي لان قر حرنبي القاعدتي ليه لاتن كي جون دولة دي اللي بيتوانات بينو نغن إيه حرة حرة نغوتا أفريكا واي أفريقيا كنتم كدل إيه أفريقيا إيمان تفرديا أرض السوابة إيه أفريقان يونيونك فرديا اللبية أفرطن كاميدي ولا مستعمر بي كتشري مركز سومالي لاند دولة دي اللبية طبانات إيه حرودي أي أحيد وحاسة تحيي طبانات أحيد المحام كنا مدغسكار جزيرة دا مثل كنا أفريقيا طبان بيهد سوماليا تيشان يطبانات بيهد dowlada bay noo dhaxayay oo intii ay iyagu xornimadoodu sugayeen todobaad ciisho oo had si kale xirxiroobay Kenya 36kii bay xirooday waay Nigeria lamid Tanzania Uganda marka dowladahan maanta la leeyahay ee maxaan ku raayay ha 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 gartooda galaan inaga ba ka qadiimsan oo waxay ilaalinayaan maxaan ku raayay distoorka Afrika inaga ba ka qadiimsan oo marka ma bay jirin waay marka waa dhalaankii habartii dalmada baray dhalaankii habartii dalmada baray weeyaan ma bay dhinaan jirine en marka la yiraahdo en waxaanu aqoonsanaa xuduudaha Soomaaliya inagii dal ino tahay way way xuduudaha Soomaaliya Soomaaliland kuma jirto Soomaaliland kuma jirto marka ku ka yiraahdo the territorial integrity of Somalia ayaa aqoonsanahay mahadsanid baan yiraahdaa wayda waa taa kuma jiray waya taydi ma ka horeysay ee aad aqoonsatay taa horteed tii aad aqoonsatay baan ahay Somaliland waxa ay tii aad aqoonsatay baan ahay intana tan Soomaaliyadana aad aqoonsan way mustacmarad bay markaa marka meel aan ilaahay ku dhigin ha isdhigin sax xarbaatay wad madax banaan tahay dalkaaga adiga ah magaciisa adiga ah waxa san nasiib daraa Soomaaliland magaciina way naga soo maasha Allah isma bedelin ma duugoobin ma fasaxmin midba kale mu yeelan wanaaga leey nagu bartay ilaa nagu ixtiraamo ayuu barigaana ku noolin maanta ku noolay meeshaan waxaan madaxaynu kor u taagnaa inoo shaarkeenu nadiif yahay alxamdulillah sharafteena oo ku dhimanaa Soomaaliya meere tii aynu israacnay lixdankii meere boqolal magac bay kala yeelatay boqolal gobol bay u sii kala googooday boqolal madaxweyne sii kala yeelatay maanta 87 iyo majax bay leeyeen intii talyaanigu ka tagay dhowr bay leeday oo midka kale aanu quudinay aanu bixinay marka bal horta toodiiba bay meelay sii kala yiraahdaan anay garanaynay Soomaaliland oo 37 ka sanadood dastuur yeelatay oo dowlad yeelatay oo maamul yeelatay oo doorashooyin samaysatay oo dhisantay oo dadkeedu ku soo noqday oo maxan ku raayay laga haysatay oo aqoon yeelatay oo waayay aragnimo u raacday oo taran iyo tayaba yeelatay oo taran iyo tayaba yeelatay tii isku dhalin kartaa sax maxay idin dana hadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay maxay idin dana annagu hadaanu 37 sano oo kale aan la aqoonsan wax allaale waxay naga dhibaysaa ma jirto way markii aan dhulka nala sinteen ee diyaarada nala dhacdeen eedkan taageerada dul mariseen eedu magaalooyinkii baabiiseen ee aanu waxba haysanin wati ilaahay naga soo kiciyay oo nagii ka kacnay sax ee maanta darashada iyo dhararka iyo dhumucda maanta aanu yeelanay iyo yeelanay tacabkayga ku helay oo cididay nagu lahayn day naga cafi iyo baryootan iyo waxna si iyo aanu midnaba aanu cidna uga baahnayn cidna magan iyo marti uga ahayn sax xoogayagii taalkayagii meel aan dhigaba halkaas aan ku gaarnay sax cidi gacan naga masiin saddexii sodon sano dambe minaanu ka dheeraana mooye ka gaabin mayno maashaa adu saddexii sodon sano dambe caynkaasa umadiina ka daash oo baridaadiba badatay malaayiintii lagu siiyay kaawa muuqato waxa lagu siiyay kaawa muuqdaan
ويل دولون بما كنا نفوس دولون بك أي كسيبتا أدون كي خاتي بك تشوغا سوماليا بنت ودي وابطي شيخ دمع ودي وابطي أدوكو ما أتكيسن كرتا سوماليا سدح يسودو سلوضو عين كاسا ما أتكيسن كرتا ومالو من تقوي ماذا انت يرى لغسيلا شيخ وكشب توسك غلطة ما أتكيسن كرتا تلوت ومايا وحان أوران كرا هل مدحوينة أو صومارا صوماليا انتو او كالاتاقو مركا ميش هالاقا قادو تكد بربرا انتي لغو ديسي انلاك ايو نكا سوكي لغي چايبا كسي وداقاتا مركا مركا بربرا سو ايغيان انتا سو مدحوينة مربا انتا كالاتاقي ايو ايدن صوماري ماتكو ديسي تاو دنكينا لاباتن ديكدود باد شخصي ايو ديسي ايو ديسي ايو ديسي لها ايدي محادو ديسي ويدي بربرا محيد تصي صح حوغي يبان كل سنه ما قاي يبان كل سنه شرط يروح كل سنه واد نسن كار لهيد قار هو وينه ايد ميد ماذا يد حقيقه يسي ايد نس لهيد ماذا اقونت بعد ويدين كرتيد بعد ويلن ويدين هنغرينا ويدين وغلان واي صح جيبكي نيو يو وطنك واخ قبشديسي ayadu kala xiteen jood jeebkiiba door bidan jeebkiiba way xateen heedareegina iska jooga maanta iyo dan iyo Soomaaliland iyo shacabkeeda shacabkeeda waxaan leeyahay tikada maanta la sameeyay berbera Soomaaliye sawu qeylisa weydinkii ugaa way oo ka qeyliyay laba bixin karo anaga ale taway ka hadal leeyahay kale way waati berber dhisantay الحمد لله وكد وناكسن الحمد لله او يغنا اي مهديان وحيا بدن باغو سو دو فجري صح ان ما انت انا تكدا بربره حدير هي واخ كره او كينو او سو درو سيدي اي تا بربره او قيلين جيرين ايون باي تنا او قيلين وايي وخي سومااليلاند او سو كردا kolba qeyrada ka dhawaaqda Soomaaliland inta ay la eegtahay ayaa kaaga marxaatiya wax tarka ay Soomaaliland u leedahay waay hadii Soomaaliland wax tar u leedahayna qeyradooda badata sax buuqooda badata hadii u sabciyaan waa fiicanayna inay jirkaasi tuurayaan bay ogihiino way kugu sii riixaan marka maadaama qeyradooda halka gaadhay qeyradooda saa u dhawaaqday isa u dheeratay wax weyn oo wanaagsan ayay u arkeen Soomaaliland oo soo kordhay sax kana noqon mayno way ama kuwan iyo kuwa kale ee idan heshiis la galeeyno yaa la gali doona anaga xor oo madax banaan u dalkayaga leh dalkayaga soo dhisanay qowlna leh dad heshiis la gali karayaanna maxay iga heshiis la gali waay dad dal lagacan ugu ma jiro gobolay kala googoeen in aamin aaminaysa نوي واي صح وهشيش لا غيري كارتا مركا كلمه قران دونيين ان ددكاغا ادفانسيسا وحنا اوغنahay ان دد بدن او ايانا رودن باي دير غرد هين اما دد بدن او لو شيغ اي جيران او ليهي تيكيت با لبخيو وا لسي دولكا ارينتن سين تو ام هاي كا ليان ددك تي هورتا عيد وح سين كارتا با جيرتو دول لما بخين كارو الين شي ما هي هاي dulku shay maaha dawladda ma bixin karto muusa bixina ma bixin karo ku kalna ma bixin karo manu bixin manu bixiyeen oo yidhi walaal xajab badan Soomaaliland muusa bixi yaru garaba maay ilaahay hadaayee uu committee wadankaas uu inooga wada xajeel badan yahay waa sala kareya guriga aad dhisataad kareysa sax deeguriga ma sii sida kaad ka kareysay shuruudihii aad ka kareysay baad ayuu buuxiyaa kaad kala qaadata muddadii uu kareysay buu kuugu jiraa tabatan uu kaaga baxaa sax waxa jira wadamo badan oo deer dhulkoodii kareeyo oo heshiisad umada la gala oo shirkada la gala oo DP World baba kamida sax report degdeg ma inaan siinay sidoo kale baan ka kareeynaa sax tabatan ma wala kullin ama wala bedeli ama wixii ilaahay ka dhigoon bay noqon sax lama sidoo duuban maayaan oo intay baabuur saara maraakiib ku fujisan maayaan waa kero sax waanu kireey aan mana bixin karo mana bixinin heshiiskaas ruuxu noqon doona heshiis caalami ah sax oo sida kale maxaan kuray maxaan ku adduunku oo u siisto military base ama madaxad u kireysto shuruudaha caalami ee jiray ee jirid ee waligood ma jiray ay wala raaciya wa ka kireystahana u dana kireeyahana u dana dalkana u dana
ayaa marka la wada saxay baarlamaanadu ka soo heshiiya ummaduhu ka soo heshiiya dabtan lagu ilaaliya waraa heshiiska ka bixin ana heshiiska bixin maay ee waa kaas marka dadka maxaan kulay dad moodul wax la gelin karo yaan la idin gelin dhul baa la iidiyo dhul lama iidin karo waa la kireeyay waana inoo dan waxaan doonayaa dadkeenu inaan ka waaniyo waxa ka ku necebi ku yiraahdo ayaad rumaysataan ka ku jeceli wuxuu ku yiraahdo rumayso kaasaa ku dane imika hadaan kuhaa halkaa misbaa ku jira uu mid ku necebi may kuma jira waa madax buu ahaa gacantaad gelisa wuxuu ku goosanaysaa war waxa ka ku dane ku yiraahdo rumayso oo is-aamina oo danihiina meel ugu soo wada jeeda maanta ayaa daba wada qabsigiinu maanta wax taraya sidaa kale siyaasad ahaada laakiinse waxa somalilan u dana ayaa adiga kuu dana oo inoo wada dana oo somalilan oo inoo wada dana oo xisbi walba u dana oo yar iyo weyn inoo wada dana yar iyo weyn miyo magaalo xisbi wadaad ku jirto mucaar iyo muxaafid waxaa maanta inoo wada dana inaynu somalilan meel uga soo wada jeedno jiritaankeeda mustaqbalkeeda horumarkeeda maxaan kuhay madax banaanideeda aynu meel uga soo wada jeedno sidii aynu koobiyo sagaashankii ahayn waynaynu maanta dib ugu noqonaa wax wada qabsigeenu waanu meel keliya ka leexan meel cadowyn inaga soo galo waa inaan loo bannayn waynaan lacag lagugu iibsan waynaan been lagugu iibsan waynaan siyaasad lagugu iibsan somalilan haddaad somalilan ka dhex aragtana waa inoo dani taa raac haddaad dan qof kale leeyahay aad ka aragtana nin weyn baad ka tasho way waxa la yidhi hebel buuku caaye dewaarna waa ka filaya cadow baanu nahay col baanu nahay muxuu caayi waay afkaar soomaaliya wax kuu dana kuu raadin mayso wayda hawadanaad neefsanayso jiritaankaaga iyo noloshaadaas ayaaba iyada dheeraad ku ah way ka dhimanaysa way ka jeclaan lahayd halkii ay kaaga tagtay koobii sagaashankii baaba ahaa iyo qaxootigii aad kusoo kortay ama aad ku dhalatay ama ubadka ku dhashay ama odagaaga lagu dilay ama awowgaa ku dhintay halkii inay kuu celisay doonaysa dadka taa doonayso shadadaada yar qaado orda u tag anagaa nooliga kaa bixina soomaaliya orda u tag agaa wareeg anagana amaangedi ha markaa soomaalilan haddaanay kuu cuntamaynin oo wanaageeda kuu muuqanin maxaa horumarkaanu gaarnay aad ka indhalaadahay oo meel kale kuu dhalaalayso meel kale aad kuu hilaacayso tee xor baa tahay taana waa tegi kartaa nooligana anagaa kaa bixinadaa doonto laakiin inta aad anaga nala joogto eed somalilan ku abtirsanayso eed somalilan sheeganayso ee calankaa towxiid kale uu kugu kor babanayo dee ummadda meel ha kaga dhicin oo ilaahayna ha uga abaalka darin oo badbaadadaa ilaahay ku siiya ha uga abaalka darin ilaahay isku xidh umahad celi ilaahay halkaa ina soo gaadhsiiye ee af cadowga halkii cadowgii na dhigay naga soo saaray ee ina badbaadiyena wadaajiy iyo mahadaa la dhaa quul alxamdu lilah quul alxamdu lilah kelmadaasa afkaaga ku banaan laakiinse isqudqud kan waa hebel waa mucaarad waa reerka waa qabiilka waa xaafada waa keelka waa ka ciideynaya de waa doonidii baad iska dolorisaadna waad saaran tahay adna way kula degaye intay leg ba dabaashaad hugaar ku badbaadin marka quul alxamdu lilah ku abtirsada kaasaynu ku abtirsanaallah ku barakey waxaan doonayaa oqli wax weeye waad kolay imka muddaad joogtay dalka kan maanta UK ee Britain kulamo badanna waad qaadatay kelmadaada ugu dambeysa nagu sii sagootiyeyso shacabkayaga dibadda jooga waa maxay waa alxamdulilah toddobaad baan joogay toddobaadkana ilaahay maasha allah fursada wanaagsan oo aan somalilan aan kaga hadlo ayaa ilaahay i siiyey dad badan oo badan oo ayaan la kulmay oo somalilan na taageero ahayu diyaarayna wax la qabtaa alxamdulilah inta ilaahay inoo garto ayuu baynu heli doonaa waxba ka hor dhici maayo laakiinse anigu waxaan leeyahay war wanaagsan bushaaro wanaagsan mustaqbal wanaagsan ayaynu ilaahayna ka baryayna ilaahayna ina siin doona sagaasheed cirku waadaruurgorudii garamayno laakiin sato kale cirku waa daruuraynaya qul alxamdu lilah heshiis waxaad wada qabsi etoobiyana wadalaanu jaar nahay inaanu gacan qabanno diyaar baanu nahay isgacan qabanno diyaar baanu u nahay si xoro oo walaalnimo oo jaar ah inaan wax wada qabsanno diyaar baanu nahay anagoo colaad wax ku doonimayno gardarro wax ku doonimayno
وعيد واحد كلا عيد واحد كلا لنا يدون منه أنت يا ذا سو حلال أو حرة أيانو ديارنا هي إيران عدي نقول شقي سنين نقول شقي سنة سنة هم كلا شقيين ما شاء الله السلام عليكم إيدي ورحمة الله وبركاته أدنى هذا oo runtii program kan iyo barnaamijkan wanaagsan maanta inoo duubtay oo ay taariikh tahay taariikhna noqon doonto ayaan aad iyo aad u leenahay waad mahadsantahay aniga oo dhamaan badawadayaasha ka masuula ama ka wakiila waxaan kula aad iyo aad baad mahadsantahay dawadayaal barnaamijkan ayaan intaasi ku soo afmeerayaa waxa runtii arimada faxay dhinaca farsamada iyo kamaradaba aan uga mahadcelinayaa walaalkay shaqale oo in badan asaguna muwaadinimada iyo dalka Soomaaliland waxtarkiisa oo kaalmaha koowaad uu ka qaato kamaramaanka farsamo yaqaanka injineerka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay anaga isku duuban intaynu barnaamijkan oo kala kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh